عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك، نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا، ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا، ورحمة ربك خير مما يجمعون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها وفيه تقوم الساعة وفيه ساعة لا يوافقها رجل مسلم، يسأل الله تبارك وتعالى خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. خلائق ذي الله بأبوري إله عز وجل إساق أنك لسرسي وكل فضلي قرن يدي بإلهي كل فضلي ونبي صلى الله عليه وسلم وكيلها خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم قرنية ذا قرنية أنجوغو أيا قرون تو خير بدن بو نبي عليه الصلاة والسلام هذا نوحا كسي حيقا بو نبي قد قرنية كسي حيقا هذا نوحا كسي حيقا بو نبي قد صلى الله عليه وسلم قرنية كسي حيقا هذا نوحا بلهي با إلهيك لفضلي والله يطبع كابلود بلهان بشا وقفل لبدن وبشا رمضان ويان مال نهان هدي لاغنى مال ما وقفل لبدن وعشرة ذي الحجة هابي نهان هدي لاغنى هابي نهان وقفل لبدن وهابي نهان الليلة ذو عشرة الأواخر من شهر رمضان dulki ba ilaahay azza wa jalla ayu kala fadlay oo dulka meelaha ugu khair badan waa masajida ahabbu albilad ila allah almasajid wa abghadu albilad ila allah alaswaq bu nabi wuxuu alayhi salatu wa salaam dulka meelaha ugu khair badan ee ilaahkiisa looga jecel yahay waa masajida meelaha dulka ilaahay agtiisa loogu naxab yahay nabi wuxuu waa aswaqda weeyaan مساجدين إلهي عز وجل أوصيك لفضلو مساجدك حرم كم مكا يا أوفل لبدن صلاة حرم كم مكا لغوتك دوا بغل كن ويان حرم كم مدينة وكن ويان إلهي من عز وجل صدع دولك أوكل سرسي أوكل فضلي صلاة مكا لغوتك دا أما خير كم مكا دحليدا لغوصة ما يحد الحرم كدحليدا وبغل كن ويان هذا صدقة ديبتد وابغل كن أجر كيدو هذا صونتد أجر كيس وابغل كن هذا القرآن كو آخر ستو أجر كي وابغل كن هذا ذكر كو سميس أجر كي وابغل كن هذا صلاة كو تكتنا وابغل كن بغل كن وحيتها يواشن إيو كنتن سنضرد إيو لح بلود إيو اللباتين إيها بين قياستي هل صلاة ومكاة كو تكتبا كفضل بدن شان إيو كنتم سندود إيو اللح بلود إيو لباتن معلمود طبعا صلاة دود غفك مكا كنتو كذا نكا ورما دات كولي ودو مكا كنو الكا ورما إسكا كنتو كان يا حرم كمكا أما مساجيدا مكا كنتو على كنتو كان أي إلهي عز وجل دولك إساقا سدا إلهي دولك وكا لفضلي والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين وكيلها لها
إلهي جل وعلا شجرة التين يا الزيتون يا إلهي كدارنا يا ولا بقيدو بركيس ويان دول كالا بركيين ويكبحان أرض الشام ليلة ذي كبحان طور با إلهي كدارنا يا جبل طور وابورت إلهي عز وجل ونبي موسى دوشيد وكلمنا جودو كلها اللي ويان بلد الأمين با إلهي كدارنا يا وبلد كان مكويا ماشى نبي محمد عليه الصلاة والسلام وكل شيء حنورت النبي جان وأكود وجنت النبي جان وكبر باري أيا إلى هاي تبارك وتعالى وكود دارنا يا حي لا هاي دولك وكود دارنا يا وحود دارنا يا بمعنى ودول دولك كلا كفل لبدن ويان ما كان دولك وكفل لبدن تهاي قدس يا جعار كيجنا وأرض المحشر وأنا أرض الأنبياء وأنا أقول لك النبي إبراهيم عليه السلام يا أنبياء ربنا إسرائيل بدون كود ويكون ولاينا ما يكون أسيهم ويان بورتي النبي موسى عليه السلام كركيدا إلهي تبارك وتعالى وكل منا شودو كلها اللي أي إلهي تبارك وتعالى وكد دارنا يا ولي بورتا سنة وكل دارتي لأن خالق مركو دارنا يو مخلوقات كي سماشو دونو إلهي كل دارنا يا لكن مخلوق وحدي دارنا يان إلهي غيرك إن كل أرتان أيك أم بنانو من كان حالفا فليحلف بالله بنبي عليه الصلاة والسلام وركل يبه هذا دارنا يسد بنبي محمد كله يهي وحد كل أرتا إلهي كل دارو من حلف بغير الله فقد أشرك إلهي غيرك غف كل أرتا بنبي قولي إلهي وأشريك يلي بنبي عليه الصلاة والسلام بركة شيء إلهي كل دارنا ينوى شيء قيمة لي أغو بني آذن كينا إلهي أوكال فضلي أو إلهي بني آذن كا وكيلها ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا آدم عليه السلام يدر يدي سنة مخلوق فربضان إلهي أبورتي أي إلهي كرامي كما موسى ومارك تاني وكسر ريسيي حدنا بني آدم كيبا لسيك لفضلو إنا هديناه سبيل إما شاكرا وإما كفورا بإلهي يلي لابد بإلهي عز وجل وضنا إساق عجيحي وضنا ددك شاكرين تعمر عيا ووضنا ددك مسلمين تعمران ويا ددك مسلم كا يقومن يتوصن إلهي أهو قانسن أفر لباتنك ساعدود ماشي جوغان بإلهي كا عبسن يكو عابود ينا ومسلمين كو واسيو وشاكرين إلهي بيقرتين بيكا ديغان تهي قولنا وكافرين ويانو نعمتي إلهي أوسيي أي إلهي دي بقو عاصنة يعني يكون نعمت إلهي هررها يكتعلو وأنا حلمي إلهي وضلغاتك إلهي بكمتها إلهي وضلغات بضانا ويان وضلغات وين ويان دات كما أنت أدوية دكور كيدا تشوغا وحالي لعلي إلهي كومت تشوغاني حلمي إلهي بانكو جوغنا سيدا إنكو آنها إلهي نقول ما تعامل يه سيدا أسقو يهي با إلهي نقول تعامل يه سيدا إنكو آن هاي هدي لين ولا تعامل لها دقيقة إن ندت كمان تأدوية ذكر كذا صارني نشوجان حق وملايين لقى قبته حق ليهين وأدوكته إنه مديه نجوه الرئي حيابا يرير سيدا وسي وينين مركا أمضا ما أنت وح كده حس على الله في ريو أيا أمضا حارنا لقو بابيني ولقو هلاجي قوم شعيب محل لقو هلاجي وحلقوها لاقي وحكا لماها قنعسيقا ايه مارعتاني غشي يا خيانا ايه دادك مارعتاني كولا بايع مشترينيين هذا يوحي بنا يانا سيساحة او هفن وغمي ايبنا هذا يوحي بسنا يانا مروال بس سيساحة وحبكو ما ايبسنين بالليلي نقصان تاس شركيقا وحا قديرا بالليلي ذنبيقا شركيقا قديرا وحوها ذنبيقا سينا بنا آذن كان اي خيامان الهين واي خيامينو إن الشرك لظلم عظيم ما دام مشركين يا هاين وشجاجيد يا كين يا در دغح يا قريه اي عبودين ايا ليركو اسي وان اصحاب الايكه لظالمين بلا هيدي شركه وحا ولي با يكن او ديرابا ليدي غنعسغا مركه وح غنعسنيان ستا عاد او هوفن وعداله يا امانه كسليسن كومي غنعسنين خيانه كو غنعسنين خيانه خونه بي هاين لأن إلهي هل مركل يا إلهي كان أدونك وكقبتي هذا قوم لوط وأدوكتي إن سيد الله هلاقي محل هو هلاقي إياكنا
waxa lagu halaagay ficilkaasi adduunka la yimaadeen, inay raggu ma aragtaana ragga ay wax ka dayaan. Saddexdii malag ee loo soo diray nebi Ibraahim calayhi salaam ayay soo mareen, waxay u bashaareeyeen nebi Ibraahim inay ma aragtaana Haajara ama Saara, ha Saara inay wiil u dhalayso, wiil layidhahda magaciisa Yacquub, wiil layidhahda magaciisa Isxaaq, wa min waraa Isxaaqa Yacquub bay ku yidhahdeen. Waa saddex malag oo suurad aadamiya loo soo yeelay ayaa ku soo hoyatay nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahimna khaasiyad wuxuu lahaa, martiqaadku aad u jeclaa baa layidho. Khasaaisha cajiibka ee nebi Ibraahim lagu ammaanay waxaa ka mid ahayd baa layidhi, weligii cunto ma cunin ilaa marti uu raadsado la cuntaya mooyaane. Markuu arkay saddex nin oo marti ah ayuu u maleeyay bashar, xoolihiisii intuu ku noqday ayuu dibi yar oo markaa dhaylaa intuu soo gowracay ayuu uga soo dhigay, maaragtaani xaniid ayuu uga soo dhigo uu ula yimiday. Markuu hor dhigay buu ku yidhi, maalakum laa, maxaa la cuni laadihiin, buu ku yidhi cunnada oo ay gacmihiinu la laaban yihiin, ay gacmihiina la duubateen. Markaasay ku yidhaahdeen, annagu ma nihin bashare, annagu waxaan nahay malaa'ig baa nahay, malaa'ig baa nahayoo waxaan u soconnaa laba shay, adigana bishaaraan kuu sidnaa bishaaro, oo bishaaradan kuu sidnaa waxa weeyaan, waxaa kuu dhalan doona wiil magaciisa la yidhahdo Isxaaq, Isxaaq gadaashiisana waxaa ku xigi doonaa Yacquub, oo Isxaaqna wuxuu dhali doonaa Yacquub. Intuba waa wada nebiyo weeyaan, Isxaaqna waa nebi, Yacquubna waa nebi. Yacquub calayhi salaam wuxuu sii dhali doonaa nebi Yuusuf calayhi salaam iyo 11 walaalihiya. Intaasi waa inta markaa nebiyada reer bani Israa'iil oo dhan marka dambe ay kasoo bixi doonaan. Lidaalika Ibraahim waxaa lagu magacaabaa shajaratu lambiya, geedkii ambiyada. Ambiyada intooda badan oo dhan waxay ka faracmeen nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Hadduu aadam abulbashar ahaa baa la yidhi, Ibraahim calayhi salaam isaguna wuxuu noqday abulambiyaa. Haajarana waxay u dhashay Ismaaciil, Ismaaciil sulbigiisana waxaa ka soo baxay Muxammed calayhi salaatu wasalaam. Ana dacwatu abi Ibraahim wa bishaaratu ciisa bnu Maryam wara'at ummii xiina waladatnii nuuran kharaja minha fa adaa'a qusuura shaam. Xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam wakiilaha, anu ducadii aabbahay Ibraahim baan ku imiday, ciisa calayhi salaamna waa isii sheegay imaadkayga, hooyadayna habeenkii aniga ay qaaday ama ay dhalaysay waxay aragtay buu nebigu uhi, iftiin ka soo baxay oo adduunka qusuurtii ku taalla Shaam iyo Furus iyo Ardulxabasha oo dhan ayuu nuurkaasi habeenkii gaadhay baa layidhi. Ilaa adduunka dadkii gaalada ee boqorada ahaa ee ku noolaa dawaaqiidka ilaahay ka sokeeyey caabudayeen, habeenka isbeddel baa laga arkay. Kuwii dabka caabudaya dabkii waxba habeenka waa u shidmi waayey, qolo walba waxay caabudaysaa habeenka isbeddel baa laga dareemay. Ilaa ayuu yeedheen faaleeyaashii iyo saxaradii ay yidhaahdeen, adduunka xalay maxaa ku soo kordhay bal noo sheega. Ilaa ay yidhaahdaan, waxaa dhashay xalay toole, khaatamul anbiyaa baa xalay toole adduunka soo galay. Imaamul anbiyaa sayidu waladi aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa xalay toole dhashay oo adduunka ku soo biiray. Lidaalika wax badan baa adduunka iska bedelay baa lagu yidhi, waana isbedelaysaa caalamku, khalaas isbedelaya. Marka nebi Ibraahim calayhi salaam markan Isxaaqna loo bishaareynayo, boqolka da'diisu kama yara baa layidhi qiyaastii, xaaskiisii Saara oo gadaashiisa fadhiday oo iyaduna 90 da'deedu ay tahay baa layidhi ayaa xaggaa dambe ka hadasho, way maqlaysaa bishaarada loo sheegayo la leeyahay, wiil baa inii dhalan doona Isxaaq layidhaa magaciisa. Markaasay tidhi, qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa hadaa bacli shaykha ina hadaa la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illah raxmatullaahi calaykum wa barakaatuhu ahla albayt innahu xamiidun majiid. Waxaa lagu yidhi, ma amarka ilaahay baad la yaabtay? Aalidu wa ana cajuuzun bay tidhi, ma dhalayaa anoo islaantan gabowday ah oo odayguna uu yahay odaygan duqa, ilaa xilligaana bilaa ilmo ayaan nahay oo ilmo ilaahayna maba siine oo da'daa waxaan ku soo gaarnay bilaa ubade, ma dhalayaa? Markaasuu loogu jawaabo lagu yidhi, atacjabiina min amri illah, ma amarka ilaahay baad la yaabtaa? Lagu yidhi, amar ilaahay weeyaane. Marka horena ilmaha awlaada ilaahay baa iniga hayay, haddana ilaahay baa inii furay. Soo doonayaala waa kuma? Waa Allah tabaaraka wa tacaala. Soo doonayaala waa ilaahay.
marka horena isagaa inaga hayay, haddana isagaa inii furay dee amarka isagaa iska leh. Dakhtar maaha, dakhtar waxba ku siin maayo, ka waxbixiyo waa ilaahay. Awlaada ilaahay baa bixiya. Markaasay u sheegeen ay ku yidhaahdeen, adiga bishaarada baan ku wadnaa, qowmu Luudna waan u soconaayo adduunkan ka soo qabanaynaa. Laana fasaad caalamka hortood aanan ka jirin bay ku soo kordhiyeen, dadna waa amar baan qabnaa in adduunka laga gooyo qoladaas. Xanuunka kansarka la yidhahdo walciyaadu billaah, meesha uu qofka ka gaadho waa la gubaa baa la yidhahda, waa la gooyaa, dawo kale ma leh. Maadaama xanuunka adduunka iyakuna ay ku soo kordhiyeen, waa la goynayaa, caalamka waa laga goynayaa. Ummadihii nagu horreeyey sidaasaa ilaahay ula tacaamulayay. Saddexdii rusul Luud bay ku soo hoydeen calayhi salaam. Haweeneyda nebi Luud uu qabaayey ayaa gaalada hoosta kala shaqaynaysa oo maarataana khaa'inad ahayd. Daraba allahu masalan liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wamra'ata luud kaanata taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanatahuma falam yugniya canhuma min allahi shay-a waqiila dkhula annaara maca addaakhiliin. Labadaa nebi xaasaskooguba khiyaanay nebiyada kula joogeen, gaaladay hoosta kala shaqaynayaan labaduba, hoostay uga dirtay baa la yidhi fariin, ay tiri rag baa soo hoydee soo dhaqsada, aqalka agagaarkiisi bayse soo dhoobeen. Luudo waan ognahay rag inay ku yimaadeen noo soo saar baa lagu yidhi, waa rabnaaye. Cajiib u fadhiisan waayo nebi Luud calayhi salaam, nin dhan oo martidiisii la leeyahay soo saar ka warrama, oo haddana nebiya. Low anna lii bikum quwa, sooma dhihin aw aawi ilaa ruknin shadiid. Laana nebi Luud degaankan degaankii uu deganaa maaha, degmadiisi ma ahayn baa la yidhi, reerkiisu ma deganayn. Maadaamu qaraabo iyo qareen iyo ehel uu meesha uusan ku lahayn, wuxuu yidhi haddaa aan maanta tolkay aan dhex joogi lahaa sidaa maanta iyo lamaad dhaqanteen buu ku yidhi. Soomaalidu tolka xagga adduunyada iyo qabyaaladda iyo baadilka isku gargaarsataa, laakiin nebi Luud calayhi salaam qabyaaladiisu waxay ahayd bimacnaa diinta ilaahay bay igula tacaawuni lahaayeenoo martidayda maaragtaane maad soo hunguriyeyseen buu yidhi. Waxaa inaad ula timaadaan, laakiin waa cidlada waxaad igu arkaysaan. ilaa uu u gaaday inuu yidhaahdo haulaai banaati hunna adharu lakum fataqu llaha walaa tukhzuni fii dayfi alaysa minkum rajulun rashiid. War waa martidaydii, war miyaanad oqoon buu yidhi martida qadarkayga miyaanad garanayn. Nin caaqila oo caqli la oo wax fahmay oon la hadla muusan inigu jirin miya? War waxa ragga aad ula imanaysaan looguma talagalin ragge, gabdhaha loogu talagala, anigana gabdhaha ilaahay isiiye, gabdhahayga guur xalaala intoo nii guuriyo, iyaka ayaa waxa loogu talagalay ula kaalay waxana nii dhiso, laakiin waxaa ragga looguma talagalin buu ku yidhi. Mar uu baxaa, mar uu soo noqdaa, u fadhiisan waayey. Hal mar keliya malagii usoo xigay baa fadhiisiyo ku yidhi yaa Luud fadhiiso, annagu ma nihin bashar baa lagu yidhi, waxaan nahay malaa'ig ilaahay soo diray baa nahay. Kuwan dibadda joogeed nooga baqaysana ayakaa baan u soconaaba, ballankuna waaba subaxa. Ballanku waa goorma? Ina mawciduhum asubx alaysa asubxu biqariib. Ballankuna waaba subaxa, saacadda aan haysanaba in adduunka laga qabto, la baabiyo, la tirtiro, waaba salaada fajar, waagu markuu baryo subaxuna kii dhowa miyuunan ahayn. Hadalkaa waxaa laga fahmayaa bimacnaa habeenkii oo dhan bay ragguna ay iridda nebi Luud u joogeen ay soo saarta ku hayaan, oo aqalkiisay agtiisa saa ugu dhooban yihiin, isaguna marna martida u galaayo uu ma dareensiiye, uu la yar hadlaayo, uu u sheekayaa, marna qoladan u tagaayo iska sasabaa. Markaasale subaxu ka dhow muunan ahaynba, waxaa lagu yidhi iriddii bay hor fadhiyaan, soo maahayn? Haa,
halkaa ka saar baa lagu yidhi gabdhahaaga, reerkaaga halkaa ka saar, adiguna halkaa ka bax. Laakiin islaantaadu kuma jirtay ha ogaata baa lagu yidhi. Islaantaada kuma jirto, kuguma jirto, cidda badbaadaysa iyadu kuma jirto, iyadu jamaacaddan ay la socotaa baa lagu yidhi. Qowma daalimiinkan ay la socotaa, laana nidaamka qoomkan ay qaadatay iyadu. Banaat almuslimaat, dumarka muslimaadkana waxaan leenahay, haddaa dhaqankeenii islaamka ee ina baraya kala dambaynta iyo ismaqalka iyo is-ixtiraamka dhulkan gaalada markii la yimid, haddii dhaqankii laga tallaabsado oo dhaqanka dadkan ay samaysteen lagu tallaabsado, ayakaad ka mid tahay ugu nebi islaam u qabayay baa nebi lood lagu leeyahay. Haweenaydaada kulama socoto, kuma jirtana cidda badbaadaysa, ehelkaadana kamid maha baa lagu yidhi. Iyadu jamaacaddan dibadda joogtee la halaagayo la duubayo ayay ka mid tahay baa lagu yidhi, leanna gaaladay hoosta kala socotay weeyaan. Acmaashooday raalli ka ahayd, ficilkaa xunay samaynayaan bay raalli ka ahayd, dhaqanka iyagu ku dhaqmaan bay ku dhaqmay say dhaqan mooday. Marka jamaacaddaas iyadu ka mid tahay ugu. Lidaalika qof alliyo qofka dhaqanka dadka kale ay samaysteen horumar intuu arka dhaqankiisii islaamka quursada, kuwa unbu qiyaamaha ka mid noqona ogaada. Ridii ayaka fadhiya marka albaabkii nebi lood ma aadina xaggii dhinacii kalu ka baxay baa layidhi, gabdhihiisina uu saaray isagiina uu baxay, islaantiina way ka daba baxdaa layidhi. Saddexdii malag markay baxeen islaanta ayaa markiiba calaamada u samaysay ay leedahay raggay ku leedahay war waa laga baxay aqalkii ee soo gaadha, saasay u jeesataa layidhi. Jeesadkay jeesatay halkii baa ilaahay ku joojiyay iyadii, kama soo dhaqaaqin ba khalaas. ayaki markay soo daba ordeen Jibriil calayhi salaam baabaadkiisa la soo baxay baa layidhi sidaa ku yidhi, fatamasnaa acyunahum, waa ka qur-aanka ilaahay ku sheegay, araggii baa laga qaaday ba, araggii waa laga qaaday, maba arkayaanba waxba, waa cuqubadii ugu horreysaa layidhi indhabeel. Wixii meeshaa u yimid munkarka xuna shaniica inay martida ula tagaan u yimideen nebi lood cidhiidhiga habeenkaa oo dhan ku hayay indhabeel baa ku dhacay, bal dad dhan oo indhihii laga qaaday ka warrama, xaggee u kala soconayaan? Saasay iskugu wareegeen bal sidaas. Hal mar kaliya Jibriil calayhi salaam dhulka intuu galayay baadkiisii ayuu gooyay, dhulkii dhannaa buu gooyay, dadna samaduu geeyey kor intuu u qaaday. Waxaa la yidhi dameeraha iyo ayda ku dhex nooleyd iyo xayawaanka ku dhex noolaa cidoodii iyo sawdkoogii samaawaadka laga maqlay baa la yidhi, khalqiga samadaa maqlay baa la yidhi. Yacni kor u qaadida kor loo qaaday awgeed iyo halka la gaarsiiyey, roob naarana samada lagaga keenay. Wa amtarnaa calayhim xijaaratan min siji, soo mahayn musawamatan cinda rabbik wama hiya min aldaalimiina bibaciid. Cadaab, cadaabka noocaasa baa ilaahay leeyahay, daalimiinta kama fogo, indhabeel oo indhaha laga qaaday, dhulkaale la gooyey, roob naara samada lagaga keenay, dhagax wata welibana, dhagax shidmaysa ulacaysa ayaa lagu baabiiyey, waa la qalibo, arladana waa laga qalibay say u dhanaayeen. Idan ilaahay caza wajalla ambiyadana ilaahay u kala fadlayo, nabi Ibraahim calayhi salaam waxaa laga dhigay abul ambiyaa, maalmahana ilaahay waa kala fadilo. Maalintan jumcadii hadda aan joogno waa bacd alcasr weeyaan, saacata yani salaata yowm aljumca fi saacati alcasri weeyaan, waana saacadaha fadliga badan uu nebigu ku sheegay, bal waa saacadaha ducada la aqbalo weeyaan. Qofkii muraad leh hadduu muraadkiisa ilaahay u sheegto, ilaahay ducadiisa aqbalayo. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiskii waa kii lahaa, maalmihiina maalinta ugu fadli badan buu nebigu yiri waa jumcada weeyaan, shan khaslado bay jimcadu maalmaha kale ay dheeraatay. Aadam calayhi salaam maalin jimca la abuuray buu nebigu yidhi, waa kow. Marka labaadna maalin jimca ayaa jannada la geliyey. Marka saddexaadna maalin jimca jannada laga soo saaro, laga soo dhaadhiciyey. Marka afraadna yowm aljumca buu nebigu yidhi waxaa ku dhex jirta saacad ducada ilaahay aqbalo. Mu'min muslim qumman iyo qof mu'min oo muslima ilaahay ma weydiisto
خير الدنيا يا خير آخرة وحي اللي هدو يدستسه إلا والله صيام النبي يقول خصلة شنان واكي النبي يقولها عليه الصلاة والسلام ساعد قيامتنا واحد يعدونتا ما نجمع يعدونتا الجمعة دي بركة دينها إلهي عز وجل أوك لا فضلوه قرآن كينا كريم يا شريعة له وفضل بدن والنبي عليه الصلاة والسلام وكي عمر بن الخطاب ونن يهودي وريبن قريطة أي صواق مرأي ومركز وكالصواق هذه كلمات دينتي نبي موسى يكون قرآن تايب وصواق هذه كلمات أريو دينتي نبي موسى يكون قرآن تايب دينتي نبي موسى ودين وشريعة أركان الإيمان كنا إن أمر أينا نأمنه أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله إلى آخر الحديث إن الرسل شوّد الرومين وأركان الإيمان والركن من أركان الإيمان ويان كتبت إلى حي السماد وكسود جيينا إن وضع الرومين آمننا والركن من أركان الإيمان ويان لذلك النبي عليه الصلاة والسلام مركو عمر بن الخطاب أولي مدي كلمات دينتي النبي موسى كمدة أي النبي قال أوكي نو كويري ما كوبان دجا النبي الله ما كوبو دول خريابا لها يكتدي نبان صوم مرايو عين كاسو كلمات دين تي نبي موسى كمدا صوم غريه مركاس النبي قال وجي سبد المعلي عليه الصلاة والسلام أبو بكر الصديق الله رعليك النقضي أي يري ثكلتك أمك يا عمر بول وريا عمر هو إذا كويدي بكويد هو إذا قبل أمته كويدي ميانا دارك النبي محمد عليه الصلاة والسلام عرض مارك تاني جركي سكم وغطا يدين ماذا وجيجي سنبي جمانت كآخر سنين ماركو نبي جو حديد ين وجيجي سال لجا جرام جري ماركو نبي جو حو جعلي هاي هرتي صحابة وهاي كل سمع يانا فرحدة وجيجي سال لجا آخر سن جري لأن عمر بن الخطاب ماركو وجيجي نبي جينا إجا عليه الصلاة والسلام وبدل مي ورقدم النبي جو يطور عمر بن الخطاب ماركاسو رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا إرأيه داسو مركا عمر بن الخطاب يولي رضينا ورالبان كن نقني وكن نقني بالله ربا الله رب العالمين إن ربك يجينا أومي إن قودنا إن أرزاق يا معبود كي إنو يهي وكن قنعنا ورالبان كن نهي دين تا إسلام كان الدين يردغن رالبان وكن هو أيضنا وكن قنع صنع هي أدغن النبي الله الرسول لماذا دي النبي لماذا دا وكن قنع نبي يولي عمر بن الخطاب مركا بو نبي فرحي عليه الصلاة والسلام آد بو فرحي لأن مركا إري عجيب النبي يري إلى قيام الساعة ذاتك مسلمين تأوردن إري قاسي وحو إيهي وحو إيهي مارك تاني يعني وكو إلى لنا يا دين تادا إنا تكسو قناتو أو ميلك لإندها آنا دو تاك تاقين أو أتكو قناعدو إري مارك تاني كو قنعنا يا دين تادا إسلام كا إنا حقته إلهي رالي أكيهي أو دينها إيسان لمدهين بل أي تاي دين تاي ديمها وقفل لبدن إنا تاي أي نبي قشيقه وكيلها لو كان موسى حيا لما وسعه إلا اتباعي حد نبي موسى ونولان لهاب رسولك عليه الصلاة والسلام مالك لما مرين عنكم بيسرع لهاب ويدي والنبي موسى عليه السلام هدي النبي موسى نبي موسى والنبي الرسول حقه بل وشمت أولو العزم نبي كم دو ايام شرع عدس والتوراد وكتبت الله نقب دون يئنا آمنا إن روميني كم تحي مع ذلك ابو نبي قولي يهي حد النبي موسى دونك وجوغي لها ونولان لها أنه يسور راعي لها مالك لما مرين برسولك يولي سيدة مركا داقا ضدك على سمايين وقادا هذه الشريعة دي توراد النبي موسى كوركي سلقو سود جيه للي يهي كما داق مكرتان وما شغين يسو وحل قيدي واتكي وحل قوحا شغين يسا وشريعة محمدية شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا آياتها قرآن كوحي التلماميان شريعة الشقيني سوى شريعة الإسلام عقيدة هذين نقطو عبادة هذين نقطو أخلاق هذين نقطو نظام هذين نقطو الله نولادو لكل أمة جعلنا منكم شرعة ومنهاجة أمة والبوحة نسود جنبها إلى هيري شريعة إلهي كعابدو هي منهاج يدو أي كل دقان تكون نولادو لماذا لما إنك ومأمورين بكون هنا الرعن طريقة العبودية أبدون مركاتهاي كيف يبقى إلهي وعابد لهين والله قوقي حوال الله قوقري وإن الأبيق عقل لغاك ككي تحمل لغاك مباهنه
اتباع بقى لا جاجب بهاي الدين توا اتباع ابتداع ما هدين تسلمكم اتباع اتبعوا ولا تبتدعوا برجل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه والراع برجل الراع هل إيماننا وحص بينك راع بماذا محر عيسان منهج الأم منهج الصحابة نبي محمد عليه الصلاة والسلام يا صحابة دي سيودد إني جهن راع سلوك هديتهاي عبادة هديتهاي أخلاق هديتهاي عقيدة هي إيمان هي توحيد هديتهاي راع وكبر يا مارك تاني مالك لها الرؤو جيسن كيف يدى الله يعبد الله نوى شريعه قاب كذو نولان الله نوى منهج ومنهج منهج الحياة بل إلى قرآن كان شهده مرقى مسلم إن السجل الرعو الله قد إذا موياني عدك لأنه قد إذا أم بنانو هذا إلا قد إذا ساد إلهي أرى لقلنا يسي هذا إلا قد إذا إذا ساد نبي محمد عليه الصلاة والسلام أدوى بيع سيد الرعي لهيد بشر يدو وين هذا كعقد دايته لبده والي سيد الله تحقليه الله حرميه الله قصة مفلو بشر وين هذا كعقد دايته المعلم كان قطع دوه أمد أسرة قوي سيد الله معمله وين أمد وينك هنا كعقد دايته هيد مرقب بقى كيني عن كتقني كل نغمي ويني ايا بقى نكال انتون صعود حقا لما انت أبت كيني ريرين يكون بابين ما انت لأن هذا كان هناك كتغني صلوا كما رأيتمون أصلي صلاة كلي ما هب علم دلي ونلاش أردن نلاش أردن بنا بيقول يا سادي عرقتين أنا أوتو كنا يوتو كذا سادي عرقتين أنا قول نول الله نول هذا ويا معنوه سادي عرقتين رأي راعي قول بق ما ينكر رأيه نول بق ما سادي عرقتين الصحابة قول بق ما ينكر مسلمين تقول بق ما سادي عرقتين جارك ولا دغما انكونا جاركينا ولا دغما سادي عرقتين يريرك ولا دغما انكونا عروته ير ولا دغما سادي عرقتين ما عرقتين سان ولا دغما وبتك كرسيينتودا اني غا ديدو انكونا كو دغما بو نبي وليه حابس من الله قرع النبي وي مد صلى الله عليه وسلم رير بادي ايوها او جفاف وادق مركاسو ارك النبي محمد عليه الصلاه والسلام وحسن وحسين الى جوغان دونكن انو سغورا دونكنيو مركاسو يا رسول الله وعيال كيرنا ما لدون كذا مركابو نبي قد حاسو أولاد بيدي ماها صعوبات كيك ماها ده مركابو يدانو انتاسو ويل باندلو مننا مدون كم بيدي مركابو نبي قد ده محان خوص سمعيا هدي قلبي جيني بإله الرحمة ده وكساري قابك عوبتك اللوت لولاد بغمي اللوت تربية ده يو وين نكال انك قاتي حيد لكن دين تاني يشارع ديني منهج الحياة كيني مركان قادو ويني ايا دعاديني مسلمين تو امدك هلي بقنا يدتك وقوصة ما يستين انت صوت حق الان اكو بربرنا ما انت ايامان دي مقالوين كان وانا كده حسو عدم وقتها بس القصص كودا كان كان بغلي ما نسكها هستا يا نمبا اسلام تو كنت لي عيال كسيحي وحولي سوا جمعوه صلاة جمعانا ويدو ده هي وصوتو كان مركب مسوتو كانيس عيال كاي حجي انا ملت جاي لا صلاه دي الهي بايقوله وصوتو كان هذا بحضو وادرك صلاه دي جمعو تغي وكسو نوقدي بوليس الباب كورتا كان بو يمتي دمر بوليس ولي ما دمر بوليس الله صدر رجا مركب وديت اسلام وسواش كتيان والله قبتي لبس سنة لقول دعية لقوليه لبادي سنة مركو صول لقوك صوبحي ادبو يش تأدب لقول خلاص عيالك حج مقالان صوم مرنبا مصدو كدع ذهن مركاسا لقول نكي عقوتو صوح بيتو سنة او دعين النامن عيالك سنة ما يستحى اسكاه سنة هكور صديس كدعية إنه ريركو كبر بره لها هسكا سبرد ده ده بس معاك لا ورانا ده إلا مجتمع عنا نحي ما نسكو داقن منهن داقن كوغا نكا صدونا ني أدقى هاد داقن كين لقاء قاطو بشريدو كيفية ده او داق ميسو
sida ilaahay loola mucaamalo loola mucaamaloodo sida nebi maxamed loo adeeco sida labada waalid loogu khidmeeyo sida qaraabada loo xidhiidhiyo sida jaarka loo tixgeliyo sida layskuga warhayo sida layskugu naxariisto sida laysku xidhiidhiyo sida layskugu damqado sida layskugu khidmeeyo adiga ahayd muslimo in lagaa bartood mucallim u noqoto caalamka inakiibaa markaa macallinkiibaa markaa gaabiyey ogow macallinkiibaa gaabiyey deeda markaasa dad kale markaa ayaad noloshoodii iyakiibaa kuu noqda adiga macallim wailaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola yimiday diin dhammaystiran buu nebigu ummadda ula yimiday diin dhammaystiran diin dhammaystiran sida reerka loola dhaqmo uyna baray sida ubadka loo tarbiyaday uyna maray uyna baray camar bin abi salama nebiga cuntada la cunaayey markaasaa saxniga xaggan iyo xaggan iyo xaggan uu ka cunaayey markaabuu nebigu ku yidhi yarowe gacantaada midigna ku cun basinkana ku bilaab dhinaca ku soo xigtana ka cun buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam cumar bnu khadaab radi allaahu canhu ayaa odhan jiray war ciyaalkiina toddobada sane u horreysa la ciyaara toddobada ku xigtana ma aragtaana edbiyo waxbara oo tarbiyadeeya toddobada ku xigtana buu odhan jiray la saaxiiba walaalka dhigta abu hureyra radi allaahu canhu ayaa arkay inan yaroo aabihii agsoco hor socda yarkii buu joojiyey waryaa kaaga yaroo odaygan muxuu kuu yahay markaasuri waa aabbahay odaygii buu ku yidhi ilmahan maxaad u tahay waa inankaygii cudh aadaabta islaamka miyaanad barin miyaa buu ku yidhi aadaabtii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna baray miyaanad barin waa maxay aadaabta islaamku waxa weeyaan qofkaa weyn haddaad la socoto ha hor soconin lama hor socdo imaa waa laga dambeeyaa imaa waa la hareer socdaa oo dhinac baa laga maraa hal mar unbaa qofka waalidkaaga laga horayn karaa waa markee waa marka xaggiisa hore aada uga baqda cadow soo weerara halkaa mar baa lagu ogol yahay qofka kaa da-da weyn leh inaad hor socotee inta kale oo dhan qofku hadduu kaa weyn yahayba lama hor soc hortii lama socdo hortiina lama hadlo hortiina lama fadhiisto hortii ha dhaqaaqin lama hor socdo xagga midig ama xagga bidix marka keliya lagu ogol yahay xagga hore inaad ka marto waa marka aad cadow uga cabsooto waalidkaaga abubakr sidiiq radi allaahu canhu markii isagii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ay hijroonayeen madiine u hijroonayeen ee nimanka qureysheedii ay madax ay ninkiiba laba boqol oo halaabbay dul dhigeen abubakar iyo nebiga sal lay slam madaxooga nolol iyo geeri ku keenay baa la yidhi haddaad nolol iyo geeri midkood kusoo ku keentaan laba boqol oo halaad oo geelad qaadanaysaan marna abubakar markaasuu nebiga uu ka horeeyaa oo xagga horuu ka socdaa marna gadaal buu ka maraa mar xagga horuu ka maraa mar gadaal buu ka maraa markaabuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam yaa abaabakrin maxaad marna ii hormartaa marna gadaasheed aad u socotaa bal ii sheeg xagga hore markaan kaaga baqana waan ku hormaraayo waxaan is idhahdaa nebiga intaan wax la yeelin adiga horta waxa lagu yeelo oo cadowga ka difaac xagga dambe markaan kaaga cabsadana xagga dambe gadaal baan kaa maraa waxaan gadaal kaaga marayaana waxa weeyaan intaa nebiga aan isaga wax la yeelin baan idhaahdaa adiga horta waxa lagu yeelo cadowga adigu nebiga ka difaac markaa keliyaa loo ogol yahay qofka muslimku qofka ka daaweyn ama inuu ka horeeyo markaasaa loo ogol yahay wa ilaa inta kale oo dhan aadaabta islaamku waxay ku leedahay imaa xagga midig ka mar imaa xagga dambe ka soco wa in hortiinaha hadlin hortiinaha fadhiisan ka yarna xuquuqdiisa ilaali oo nebigeena calayhi salaatu wasalaam weel wax la cabo ay ku jiraan baa nebiga loo dhiibay xagga midigna nebiga inan yar baa ka fadhiyey xagga bidixna odayaal da waaweyn baa ka fadhiyey markaasaa nebigu calayhi salatu wasalam markuu caanihii u ka baday ayuu nebigu kii yaraa ku yidhi ata'danu liha ulaa yaa ghulaam wiilkaagan yarow odayaashaa kaa da-da waaweyn leh ma u fasaxaysaa hansiiyo han kaa hormariye markaabuu yarkii yaraa wuxuu yidhi may xaggaaga waxaa adiga iiga kaa yimaada cidaan u doorbidayaa ma jirta nebi allow isii baan idhi buu yidhi wiilkaa yarna cabdullahi ibnu cabaas buu ahaa baa la yidhi allah raali ka noqda isaga aabihiibe dadna nebigu weelka intuu qaaday buu gacanta ka saaray yidhi hoo
adaa xaq u leh iska qaado, adiga xaq u leh. Xuquuqda weyaan marka xuquuqay noqotana waa sidaabuu nebigu ummadda u ilaalinayay. Tarbiya markay noqotana nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa la cunteynaya dhallinyarada, waa ka kule maaratana war xagga kusoo xigtana ka cun, xagga midigna gacantaada midigna ku cun, besinkana u qaba buu nebigu ku yidhi. Waa xadiis dhaqan dhan buu nebigu xadiiska ku sheegay, dhaqan tarbiyadan waa jaamicaddan cilmigaas. Laakiin aaway maanta tarbiyadda ubadka ma siin kartaa? Ma siin kartid. Mid yaroo dhallinyaro ila socdaba jamaacaadkeygana la socdaay war waxaa isii baan ku yidho, wuxuu ihi waxaad tiraahdaa buu igu yidhi maad isiin kartaa. Warku odhan maayo isii baan ku yidhi. Mid kale ii macneeyo igu yidhi waddankan iskuulka lagu baraa ilmaha yar oo la yidhaahdaa qofka weliga ha odhan waxaan isii, waxaan ii soo qaad, waxaan ii qabo. Ee waxaa la baraa buu qaabkan odhanaya waxaan maadii qaban kartaa, waxaan maadii soo qaadi kartaa, koobkan maadi siin kartaa. Bimacnaa maxay ka dhigantaa marka? Kuma siin karo. Waxaan ku yidhi waa taasi waa su'ul adab maca alkibaar. Ilmaha yar waa in la wariyaa waxaan keen, waa waalidka uu kaa weynya waxaan sii, meeshan isagaa kaa weyn oo walaalkaayo uga kac. Qaabkan marka halkan wax lagu barayo waa qaab tarbiyadeeni islaamkee saxda ee dhaqankeeni wanaagsanaa ka horjeeda ogow. Mid baa la sheegayay dalkiibuu malahoday adeerkii waxbaa bukoodo, markaasuu lacag isaga wuxuu ayay xawilu diray kiis yaraa u dhalay baa markaa shaqeeya. Markaasuu aabo oday adeerka ayaa xanuunsan oo bukoo dalkii ku dhakhtar ku jiree 300 euro yaan u baahanahay balka warano waan ku amaahin buu ka yidhi. Markaasuu hay may amaahin kartaa? Haa waan ku amaahin karaa. Kolku amaahiye buu ku yidhi dadkana wax u dardaraysa, adi maxaa kaa galay, adiga maxaa kaa galay dadkan, waxaaga aad iska hayso dhabalka. Waa mujtamac halkan aad keenteen, see isku fahmaysaan. Markaas ilmahaagii aad dhashay daad fahmi weyda ka waran. Dhaqankeenu waxa weeyaan waa shareecad, waa diin dhammaystiran ogaada. Min maaliguu qofku u dhasho ilaa qabriga la gelinaayo sidii uu ilaahayna uu ula dhaqmi lahaa, bani aadamkana uu ula dhaqmi lahaa, dadka waaweyna uu ula dhaqmi lahaa, jaarka uu ula dhaqmi lahaa, labada waalidna uu ula dhaqmi lahaa, xaaskiisa uu ula dhaqmi lahaa, waxoo dhan waa laynoo qoray innaka maa calayna, waxaa korkeena saaran keliya baa la yidhi inaan diinteenna raacno uun oon ku dhaqanno oon ku camal fallo. Diintana waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka inta iimaan uu leeyahay. Qofku diin wuxuu sheegi karaa uu dadka bari karaa hadba inta uu aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxuu qofku ku dhaqmi karaa hadba inta iimaankiisu iyo taqwadiisu ay tahay. Dadku inay diin sheegaan, ay diin ummadda baraan, tacliim bay u baahan yihiin. Laakiin dadku inay diin ku dhaqmaan iyaku iimaan bay u baahan yihiin. Iimaanku hadduu ziyaadana qofka diintiisa beeraysa, hadduu iimaanku dhaawacmana qofka diintiisa naqusmaysa ogaada. Marka diintuna ilaahay uma soo dejin kariya inay kutubtee noogu qornaatee, waa nolosheena intay ku qornaato aan meeshaan tagnaba diinteenna ku muujino la yidhaahdo war dadka dhaqankan haysta maxay yihiin, la yidhaahdo dadkan waa islaam, dadkan waa muslim. Muslim been ma sheega, muslimku ballan ma baajiyo, dad ma dhaco, dad ma xanto. Dadka cidduu soo dhaweysana diin buu ku soo dhaweystaa, cidduu iska dheerayna diin la'aan buu ku dheereeya qofka muslimku. Ma eega kana qabiilii kana reer hebela maaha, islaamnimada iyo qabyaaladuna ismaba galaanba, isma galan labadaasi. Dacuuhaa fainahaa muntina, buu nebigu dhe calayhi salaatu wasalaam. Bilaal alxabashi, allah raalli ka noqdee, abu dar alkifaari ayaa ka yidhi
ina hooyo madow buu ku yidhi, ina hooyo madow. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wejiga nebiga ay bedilmo. Markaasaa nebigu ku yidhi Abuu Dar, adiga weli khaslad jaahiligaa kugu jirta buu ka yidhi. Marba hadal cunsureed haddaad ku hadlaysid iyo hadal qabyaaleed hadda carabkaaga ka soo baxayso, weli waxaa kugu jirta buu nebigu ku yidhi jaahiliyadii, khasla min khisaal aljaahiliya kugu jirta. Dacuuhaa baa nebigu yidhi, daaya oo ka taga qabyaaladda, waa qurun weyaan qabyaaladdu. Islaanimadu ha ku deeqdo. sibaabu lmuslimu fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaaga muslimka haddaad caydana faasiqnimo ayaad ku mutaysanaysaa, oo faasiq buu noqdaa qofka dadka muslimiinta aflagaadeeya. Faasiq waa qofka ilaahay taacaddiisa laga dhex saaray, ka dhex baxay weeyaan. haddaad qofka muslimka aad dhiiggiisa xalaashatinna waad ku gaalowday ogow. marka muslimnimadu ha ku deeqdo, muslim ha ka dhaadhicin. nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qabyaaladii cunsuriyadda noloshooda uu kala dagaalamay, bal muscab bin cumeyr allaha raalli ka noqdee ayaa dagaalkii beder walaalkii baa lagu soo xidhay, walaalkii baa lagu soo xidhay, oo raggii lasoo xidhay buu walaalkii ka mid ahaa. nin ansaari oo reer madiina soo xidho halka ku haysta waa 70 maxaabiis oo loo shuureeyey, waxaana nebigu ku shuureeyey oo lagu go-aamiyey inuu nin walba ninku soo xidhay intuu haysto uu reetolkii qaraabadiisa uu ka qaato madax furasho, intuu doono xoolo uu kaga qaato, si saxaabadu faqriga uga baxaan, si magaalada madiine la cunaqabateeyey ay cunaqabateynta ay uga soo kabatay buu nebigu yidhi, nin walow ninkaad soo xidhay hee tolkii ka qaada madax furasho. cumar walaalkii baa ku jira zayd bnu khataab. nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkii cabaas bnu cabdilmualib baa ku jira ragga lasoo xidhay. muscab bin cumeyr walaalkii baa ku jira, walaalkii baa ku jira, sacad bin cumeyr baa ku jira. markaa buu muscab waa muqri ninkii magaalada madiina risaalada gaadhsiiyey. magaalada madiinoon maskiid iyo machad iyo jaamacad midna aanan lahayn, keligii intuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam ayuu magaalada, intuu dhex fadhiistay magaalada madiina ayuu qoys qoys ayuu qur-aanka u baruu diinta aqalaqal u geliyey. innagana qaaraddan oroba intaasoo milyan oo muslimiina soo gudubta usoo gashay, maxay soo kordhiyay malsheega? yaa la bedelay mise iyagaa wax bedelay? yaa waarma innagaa lana saameeyey mise innagaa wax saameyn? dee waa layna saameeyey, dee innakii baa layna qaatay. halkii la doonayo adigu inaad wax bedeshid, adigii baa lagu bedelay. muscab bin cumeyrna keligii buu nebigu madiine u diray, magaalada madiino dhan buu ninkaasi ayuu keligii bedelay. ilaa reer madiina anaashiidaa wada taqaanaan bay nebigeena ku soo dhaweeyeen, talaca albadru calayna min thaniyaati alwadaaci wajaba ashukru calayna ma daca lillaahi daaci ayuha almabcuuثu fiina jiita biamrin mutaaci jiita sharafta almadiina marxaban yaa khayra daaci. nebigeena calayhi salaatu wasalaam abyaaddaasay reer madiina ku soo dhaweeyeen maxaa ka keenay ma taqaanaa? jamaacaddii aan raggii nebiga kula mubaayacooda maka ee 2 sano hore u yimiday, iyo saxaabigii muscab bin cumeyr iyo cabdullaahi bin ummi maktuumkii indhoolaha ahaa oo nebigu ka soo daba diray, intaasaa nebiga ka soo horreysay baa la yidhi aqalaqal bay diinta islaamka u dhex fadhiisiyeen. muslimku markuu hadaf iyo risaalad markuu xambaarsan yahay, hadafkaad u socoto iyo risaaladaadaad gudbaysa, laakiin markaad hunguri iyo calool aad u socoto, dadka kale waxay samaysteen baa adiga kusoo galaya. markaas saxaabigaas aad garanaysaan oo reer madiina abaalka intee leeg buu ku lahaa saxaabigaas reer madiina, abaal weyn buu ku lahaa reer madiina, ayaa wuxuu soo dulmaray walaalkii oo la haysto oo nin yaroo reer madiinao ansaariya u xidhan oo ninkii reer madiina uu sugayo, ilaa inta loo soo dirayo laleeyahay maxaad ku furan, maxaad ku bedelanaysaan aqala noo sheeg. muscab baa soo kor maray bal halkaas saasuu usoo agmaray. walaalkii waa xariga lagu adkeeyey baa hadloo yidhi, le maxaabiistu jeel lagu xidhay berigaa magaaladu ma lahayne, nin walba ninkuu soo xidhay halkanoo lugaha gacmaha ka xidho halkan uu fadhiyaa, geed hoostii buu dhigtaa macdeed uu fadhiyaa. markaasuu ayuu walaal muscabow waliba uur hooyadii weeyaan, wuxuu yidhi ninkan reer yathriba ee khasrajiga asaga ay soo xidhay igala hadalo xadhiga ha iga dabciye,
saa intuu eega buu ku yihi aakhal ansaari buu yihi walaalkayga reer madiine ansaarigow xadhiga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanine hooyadiiba xoolo badan madax furasho badan baad ka qaadan doontaa kane kan xoolo badan baad madaxiisa ku heli doontaaye xadhiga ku adkee buu ku yihi ku adkee kee walaal markaa ay ka dhigtay mascad ma kee hooyadii dhashay mise kan muslimka ya muslimka war muslimka wax walba isaga kaaga dhow inagana soomaaliya haddaan nahay waxaa lenagu saligay wax ree hebel la yidhahdo ree hebel ree hebel ree hebel war ree hebel halkay ku geyn dalkii bay cunaane dalkeenna maxaa baabiiyey macadow kale inagu soo duulay may qabyaalad bayna baabaysay markaasaa soomaaligu wuxuu noqday nuuc faashil adduunka o dhan laga wada argagaxayo faashil waa ku fashilanay dowladnimo dannimo waanu ku fashilanay wadanada wadan dariskeenaa etoobiya la yidhaha berigii sagaashan dhowr ee sagaashameeyadii labiyo sagaashankii markuu burburayay dergigii diyaaradihii dagaalka intay soo kiciyeen ayay jabuuti keeneen moogtahay ciidamadu ila way baxsanayeene markaasaa lagu yidhi eraboorkii yaraa jabuuti u buuxsamay diyaaradii baa buuxiyey waxaa la yidhi halkaas iyaga dul fadhiisay helikobterta u hadlo wuxuu yihi ninkii bayloodkii may ma fadhiisanayay buu yihi hadda siigada aan diyaaradda dul fadhiisayay buu yihi siigadaa galaysa moteerka diyaaraddana waddankaygii baale u noqonaysaa meel aan fadhiisiyo haddaanad isiinaynin waan nidhaafiyamama nidhaafayaa buu yidhi ninka sidaa ku hadlaya waa nin kolkuu diyaaradda ka dhaadhaca furaha jabuuti buu u dhiibayaa ciidankeeda marka dambena xerada qaxootigu iska dhiibaya isku xaadirinayaa inakana waddankeenna wixii khayraad uu lahaan jiray meh aaway warshadihiisii aaway diyaaradihiisii aaway maraakiibtiisii aaway wixii waddanku lahaay oo dhan sidaa darteed waxaad arkaysaa nidaamkeenna waa faashil sagaashan iyo lixdii ayaan magaalada dhaaka la yidhahda annagoo joognaa aniyo sheekh ismaaciil ayaa nin noo yimida nin doktera wuxuu yidhi dad qoysas soomaaliya ayaa dariskayga kaalay oo muuqda soo ziyaarta waa lix iyo toban qoys lix iyo toban qoys markaasaan halkii ugu tagnay waa dhaaka waa magaalo dadka ku nool labaatan milyan ay ka yarayn waan u tagnay oday dadkaa ka mid ahaabaa nagu yidhi markaan meeshii aan imaneen waraysanay oday baa la noogu yeedho waan helay oo ilaahay baa ini keenay culumo ilaahay baa ini keenay maxaa dhacay anna waxaan moodayna qof inuu dhintay wuxuu yidhi war dadkan waaba lix iyo toban qoys buu yidhi qabiil bay isku haystaane qabyaalada kala hadla buu yidhi magaaladay ku nool yihiinna waxaa ku nool labaatan milyan wax qabiil isku haysta ma jiro iyaguna waa lix iyo toban qoys oo soo qaxay halkii dadka iska soo dhoweysan lahaayeen sheekh ismaaciil baa ayaaboo yidhi war ma halkaa dadka iska soo dhoweysan lahaydeen ee wixii waddankay nagu dhex maray aad iloobi lahaydeen aad ilaahay ka uga toobad keeni lahaydeen ayaad halkaa la timaadeen buu ku yidhi waa sagaashan iyo lixdii mujtamaceenna ilaahay cudurka horta allaha naga dhex saaro aamiin dhahaad walaalayaal runtii diin ahaan iyo dhaqan ahaan dad wanaagsan baan nahay laakiin ciladaasaa maanta inaka nalahanaysa ciladaas maanu kama hadlayo maaragtaanay magaaladiinan maba dhex gelinba mana ogi laakiin meelahan soo maray baan yaan ziyaaranayna moogtahay masaajidkaas reerkaa baale masjidkaa kale reerkaa baale masjidkaa reerkaa baale taasaa markaa ku fahmoon idhi war weli mare reer baa loo kala fadhiyaa waa warey buu yihi mid baa yihi waaba halka dabka laga shida qabyaaladii buu yihi waddankan waaba waddanka dhan ee laga huriyay buu yihi bahasha waa lacagta intoo la huriyay waddankii loo diray buu yihi cudurkaasi runtii waa cudur jiro weeyaan cudurkaa qofku hadduu haystana weligii qofkaa diin qalbigiisa ma galisa ogaada war xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xasuusta camal kasta oo saalixa buu nabigu yidhi hee isniin iyo khamiis baa ilaahay loo bandhigaa addoon alle iyo addoonka ilaahay aan u shariik yeelin waa la soo celiyaa dembigooga waa la dhaafaa kii ilaahay u shariik yeelayna may waa la celiyaa camalkiisa laba nin oo dhexdooda cadaawa ay ka jirtayna camalkooga lama furo buu rasuulku yidhi undur haadayni xataa yastalixaa labadaa camalkooga celiya baa dib u dhiga celiyo ku celiya ilaahay dhexdooda ka islaaxinayaan ilaahay iscafinayaan oo ay sasaamaxayaan
oo ma aragtaanay dulmiga ay cafiska ay isku fidinayaan camalkooga la korsiin maayo buu nabigu yihi, ilaahay xaggiisa loo dhaweyn maayo. Maalin kastoo isniin iyo khamiisa waxaad heli lahayd in dembigii kaa dhacay oo dhan lasoo dhaafo. alxamdulilah, shirki ma lihin, ilaahay dad muslimiina muwaxidiin uu inaga dhigay. laakiin cillada maanta jirta dadkeena inta badan dhex taalo waa maxay? War cudurka ayaan iska saarno. qabyaaladdu sideedu ma xumo, laakiin markay dagaal iyo cunsuriyad iyo anaaniyad ay noqoto, yaanaa ree hebel oo anaa niga tiro badan, yaanaa niga xoolo badan markay noqoto, waa cudur, waatuu nabigu leeyahay ka dheeraada. laakiin sida kale diiniyan, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam masjiidka markay qabaalka carbeed ugu yimaadaan masaajidka dhexdeeda isagoo fadhiya buu nabigu oran jiray, miman ilqowmu, war ragga ii yimid ee qolada yihiin buu nabigu oran jiray. taasi latacaarafuu bay ahayd, maxay ahayd? latacaarafuu. markii dambe nabigu qabyaaladda uuba ka kaxeeyey ba khalaas, oo muxuu u gureen yaa macshara alansaar, yaa macshara almuhaajiriin, yaa lalansaar, yaa lalmuhaajiriin bay odhan jireen. ereygaabay qaateen markii dambe, waayo waa laba magac oo ku salaysan huritaanka diinta ay dhaqaalahoogii dhiigooga u hureen. magacdii ilaahay waa ka bedelay qabyaaladda, magacdana ilaahay u bixiyey. nimankii madiine joogay ee la kala odhan jiray khasraj iyo awsna, yathrib bay ku noolaan magaalo la yidhaahdo, magaaladoodiina madiina la yidhi, tayiba taaba la yidhi, ayakiina ansaar baa la yidhi, makat almukarama qabaailkii ku noolaa ee qureysheedna waxaa la yidhi waa muhaajiriin baa la yidhi. waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan doonaa markii dambe hadday ansaar ay dhinacaa marta buu nebigu yidhi, dadkoo dhanna ay dhinacaa kala maraan, dhinaca ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. lana awlaaddii ansaar baan ahay buu nebigu odhan jiray, awlaaddii ansaar baan ahay. marka asmaadaas ay qaateen asxaabtu, waa asmaa ku salaysan diinta dadaalkeeda. ansaari waa maxay macnaheegu? waa ninka dhiiggiisii iyo dheecaankiisii iyo dhaqaalihiisii wuxuu ku bixinayaa jamaacadada iyo muhaajiriinta ilaahay dartii u soo hijrooday ayay dhaqaalahoodii ku bixinayaan. cabdiraxmaan bin cawf iyo sacad ibni rabiic buu nebigu walaalo uu ka dhigo yidhi, wada noolaado wada shaqaysto iska warhaya. markaabuu sacad ibnu rabiic cabdiraxmaan buu u yeedho, wuxuu ku yidhi, magaalada madiina ninka ugu xoolo badan baan ahay, maanta laga bilaaba xoolahayga labaan u qaybiyey, qaybna adigaale qaybna aniga iska leh. magaalada madiina anaa ugu beer fiican buu yidhi, beerta ugu fiican baan leeyahay, beertaydaasi adiga iyo anigu waan u samanahayo, waxaan ka soo goosto adiguna waad ka goosan kartaa, waxaan ka isticmaala adiguna waad ka isticmaali kartaa, haweenna laba dumara ilaahay isiyoon qabaa, labadaataad doonaysana ii sheeg, mid baan intoon kuu furan ayaa kuu meherin buu ka yidhi adigoo kuu dhisiya. cabdiraxmaan bin cawf walaalkii madaxa intuu qabtay buu ku yidhi, reerkaagana allaha kuu barakeeyo, beertaada allaha kuu barakeeyo, tijaaradaadi iyo lacagtaada allaha kuu barakeeyo, nin reer makaan ahay oo ganacsiga yaqaanee suuqa magaalada madiina igee buu ka yidhi, anigaa ganacsanaye, ilaa markii dambe cabdiraxmaanna uu noqon doonaa taajirka magaalada madiina ugu dhaqaalo badan buu noqon doonaa. halkaasay ka gaadhay ukhuwadoodu inay yidhaahdaan anigu han iska dhinto walaalkayna ha ii noolaado. saddexdii nin ee khaswada yarmuuka lagu dhaawacay, kii horeeya biyaha lagu qabtay isagoo le biyo u dhiig baxay, koomu galaya haddee toole biyo, markaasuu yidhi aniga waa layga daran yahee, cayaash baa iga darane biyaha la gaadha buu ka yidhi. kii baa lagu qabtay biyaha, kiina qarbidkii markii afka saa loogu toosiyey buu yidhi war kaa kalaa iga darane biyaha la gaadha. saddexdoodii asagoo ninba ninka kale biyaha u doorbiday uu leeyahay, war anigu waa roon ahayn ninka biyaha la gaadha ha noolaadee, ayay nafta ka wada dhacday baa la yidhi, iyadoo nina uran ka ban. ukhuwada islaamku waa taas. ukhuwada islaamku waa taas. taasuu nebigu saxaabadiisa u gaarsiiyey. dadkii qabyaaladda iyo jaahiliyadda iscunayay halkaasuu nebigu gaarsiiyey markii dambe ukhuwadoodu gaadhay. inay gaadhaan heer anu han dhinto walaalkay ha ii noolaado, anu han gaajoodo walaalkayna ha ii dhargo, anigu meesha xunan fadhiisto walaalkay meesha fiican ha ii fadhiisto, aniga iska kaydaaya walaalkay wax iga dhiga, waayo hadduu walaalkay wax ii noqdo aniguna waxbaan ahay markaas. wuxuu walaalkay leeyahay waan la leeyahay, sharaf hadduu leeyahay waan la leeyahay, dhaqaale hadduu leeyahay waan la leeyahay, cizi hadduu helo waan la leeyahay. waxay fahmeen iyaku inay wax wada leeyihiine inay wax kada leeyihiin umay arkeen nolosha adduunyada.
انك نين والبا ما انت وحو لي انا وحن اسكله وحي في عنا انا اسكله وحي في عنا انا يقو في عنيهن اي وين اترى هذا وحي في عنا ودن ولالك يكون في عنيهن حدو ولالك يف في عنا ذو انا وافعنان حدو ولالك فرح سيهي انا وفرح سنان حدو ولالك مروغ ولكن انا مروغ تاسوي سو غاري مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى النبي عليه الصلاة والسلام حديث معني سواها بدك مسلمين تا إزجعيلك إزجعيلهين إسكن حري إسكن حريسة شدة إسكن حريسة أيام إسكن دبيد إسكن صدوم أيام وحي كدك أنت عيب النبي قولي جل كلية جل كلية النبي قولي حمين هذا قفك بن آدم كأي حنون تو هذا كما سيحنا يا لحو ما سيحنا يو سونجر هذوك حنون ما سيحنس سول مسلمين توعينك مؤمنين توعينك أبو النبي قولي مثل المؤمنين مؤمنين بالله شجع يا سلاني ما لقف قصوا شجع كرا لكن إيمانك قف ما شجع كرا وايو إيمانك علامات بوليها مركضت كمؤمنين تونا بيقول شجع يا ويدي عليه عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم وليه مثال كوك وعين كذلك مؤمنين تا كعنتا هبه فرطا يرحمون سقف كمؤمن كا ولا ليه يوردن ولا ليه يوردن هدو ولا لك أو حقبه وين اللقب تا لما تددتك مسلمين تا ماشا البيوة ودن بيوة جوغة حيستا أدو المقالة بيوة جوغة وين تكمر وطا لقربا مركا أخوة دانا هنحوجنو هاي اللي ده مجتمع شن بليون أو ضد وقالات كده نوشيين بقى يقارب بن أو لا نسبة يبث كمال تاني دين الإسلام كأنا هاي سن أيا دحت مادن لذلك عدول بينك ما أنت سك قدوة وقادة أنا نسكور هاي نو نسكون حريصا نو أو نسكون دم قنو أو قف قف كلام ولا لك مسلم كا وحقي سيسكسيو أتدرون من المفلس عيدا ما تغنم نقول قف عيدا عيد حنون نقانا بالصحابة ويرادين وفق العقية على منا أنا وذني أنا وحبه هيسن عيد وحوي يا أبو النبي عليه الصلاة والسلام وقف مالك قيامها إيمان دونا ومحول الله إيمان دونا صلاة بالله إيمان دونا صوم بالله إيمان دونا زكاة بالله إيمان دونا حج بالله إيمان دونا عمل فر بدن وخير بالله إيمان دونا وحا إيمان دونا ضد بدن بأورتي صلى صوت ميد دونا لا تقاسم حي شيغان ايان لما ان وحي شيغان ايان إليهين نيكاني أنيكا ودعابو من ليه العق تيدي بيقا دعي مدو حولي اوي حانتي مدو حولي اوي دلي مدو حولي عيبان لهين بيقو شاقي مدو حولي ديك بيقا دادي وعلي وحي او خير صوشا قيستور دن ايا الله قادم ونبي قد عليه الصلاة والسلام مركز عددك الله قيبين دونا ددك لكو صبح دونا ونبن وطالع كله وباقي كله مركز على ونبن ددك نوايو ولنكي بهايستان ورنا نكي بهايستان مركز الهي ورن دونا كقادة دنبيغة يكو أي سوغلين أساقا مدحا أصار نار تكو توربا لورن دونا والعياذ بالله الله هنا قبض باديو حداد دوني إنا العمل كاغو كو إلى الشمو دادك ولا لها يا مسلمين تحقوق دو دا إلالي حسن البصري رحمه الله أيا اللي قولي نمباكو حمنايا وعلى طبق دن او تمر انت وسو قادب وهديد او كيني نعلي طبق قاسو دن تمر تسو مركز ها وهديد ادان كو كيني سكا قادو او فرح انكي مركز سوابتا كو كيني ما تقرن مركز سنو مايا عمل كاقي صالحا يسو درتاو دي هي بيسي انا تمر تابا كو هي بيه سلام ابو كيني وحانتا موقتا شيخو دبري زوحكا شيخي ها شيخو حاجة المقلين بول واسدا واسدا واللوصو شيخي مركز شيخ مركز ولي عمل كافي وانا اكسنا بعد يسو در تامر والبو انا قول انت انا كوكو سوى بال قولي بكوري يسو در ولي قابا دادك مسلمين تا عرد قوغ حن الالينو وانا صدح لو شريعة عبد الاسلام قوى الالين اسو قف قدي قيسا يا مقالي قيسا يا شرفتي سا ودن كان dadk muslimiinteenu ay soo galeena ilaahay qadartiisa ku timaadeen oo ilaahay wuxuu qadaray lama baajin karaayo
laakiin muhiimadu waxay tahay seen ku badbaadnaa marka aynagu maanta oon ubadkeenna reerina ku badbaadinaa. Saan ku badbaadayna maahayn walaalayaal, waan cibaadaystaa, tagsiina waan saaranahay ama waan shaqaystaa, ubadkayga iyo reerkaygana ilaahay bay leeyihiin. Haddaad tiraahdood iska intaad ku qanacdo, may sidaa ku badbaadi mayna ogow. Waxaan ku badbaadaynaa bay culimmadu leeyihiin waa marka maaragtaane diinta dadaalkayga aan u kacno, waa marka dhallinyarada aan ku dadaalno oo wixii dhallinyarada diintooda u fudaydinay oo dhanna loo fudaydiyo. Inka dhallinyarada guurka ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku tirtirsiiyo, wuxuu yihi yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ururka dhallinyarada ahow buu nebigu yidhi, kiina karayo inuu guursado ha guursado buu nebigu yidhi. Kaana karayna buu nebigu yidhi, guurka haddaad guursatid indhahaaguna waa kuu ilaashamayaan, farjigaagana ilaahay waa kuu dhowri, laana ori xalaalad haysataa. Oo waxaa jira qowl odhanaya hadduu ninku gabadh ajaanib uu arko oo shaydaanku uu ku tuuro qalbigiisa, uu wax ku tuuro, damac uu ku tuuro, isla markaaba reerkiisa ha u taga buu nebigu yidhi. Wixii uu shaydaanku qalbigaaga uu ku tuuray ilaahay markaaba waa kaa kaxaynayaaye. Zawaajku waa nisfu diin. Haddaad guursatid oo guur xalaala aad eegatid oo gabadhaad eeganay sida ay noqoto gabadh diin leh, fadfar bidaata diini taribad yadaaka baa nebigu yidhi. Ta diinta qaada buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waad liibaanaysaa markaa, adduunyada nolosheeduna waaba raaxo yar. Raaxada adduunka ninka helay buu nebigu yidhi waa ninka gabadh wanaagsan ilaahay siiyey. Gabadh wanaagsan oo diin la doondoono macaasida iyo fasaadka meel walba daadsan, waana si degdega maaragtaane haddaad doona ad ka badbaado, waanaad gashaa guur xalaala markiiba gal. Guurkaana ha la fudaydiyo, yaana la isku adkayn. Oo haddaan guurka la adkeeyo baa la yidhi, oo yacni waxyaaba badbadan oo adadagu aan loo baahnayn shuruuda looga dhigo, bimacnaa dhallinyarada waxaa u fududaanaysa marka inay zinada ku dhacaan. Dhulkana zinaduna waa fududahayba, laana wadankan waa wax qabanayo ka xarimaaba jirinba. Waxaa laga yaabaa cishradooduba inay ku dhisan tahay zino. Marka nin dhallinyaro, qof dhallinyaro oo muslimo ilaahay uu qaaradan uu keenay, waa adag tahay markaa siduu ku badbaado. Lidaalika waalidadana waxaan leenahay fudaydiya, oo ha la fudaydiya zawaajka, oo ha lagu dhiirigeliya dhallinyaradu inay guursadaan, oo gabdhahana ha lagu dhiirigeliyo, oo dhallinyaradana masaajidda iyo diinta iyo dacwadda ha lagu soo tarbiyadeeyo. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa kii ku lahaa, almuminu aladii yukhaalitu nnaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almumin aladii laa yukhaalitu nnaasa walaa yasbiru calaa adaahum, baa nebigu yidhi. Muminka dadka dhexgalaaya ee dhibkooda u adkaysanaya waxa uu ka fadli badan yahay, buu nebigu yidhi. Muminka dadka aana dhexgalaynin dhibkoodana aan u adkaysanayn waa muminka caabidka iska cibaadaysanaya masjidka ku taxan, ee aan dacwadda iyo khayrka wanaagga ummadda aan la dhex soconaynin, waa caabid, waa naftiisa weeyaan. Dadkii ma dhexgelin bay ka dhigan tahay, cidna markaa ma dhibaysa isaga. Laakiin markaad noqotid daaci ee sare kacdo, ee dhallinyarada iyo dadka nolosha ka dhacay ee bayacanee shaydaanku albaabada uu ka horjoogsaday masaajidka, halkooga markaad ugu tegtid way ku dhibayaan, way ku aflagaadaynayaan. Waa sabri markaa. Kaal muuminkee markaa dadka dhexgalaaya la mucaamaloonaaya, gaaladii buu dhexgalayaa, akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmayaa, muslimiintii buu dhexgalayaa, salaadii masaajidka iyo toobadda iyo camalka wanaagsan buu ugu yeedhayaa, dhibka ayaga ka soo gaadhana uu adkaysanayaa. Kaasaa ka fadli badan buu yidhi ka dadkaana dhexgalayn. Waddankana haddaad dadka adigu aad dhexgeli weydo oo waxaad waddo aad ummadda dhexgeli weydo, waxa dadka kale ay wadaan baa lagu dhexgelin. Bad baa lagu soo dhexdhacay, dabaasheedina lama yaqaano. Ilaa badda maxaa lagaga baxaa? Yaa maxaa tiraada? Doon dabaal? Bad weyn baa lagu soo dhexdhacay, dabaal lama naqaano ka warrama.
muslimkii wuxuu doonayaa inuu qaaraddan ubadkiisa iyo reerkiisa intuu dhex keenay 15 saacadood uu taksi ka shaqeeyo, haddana ku calaacalo yidhaahdo islaantii way soo saartay, ciyaalkiina gaalo iga raaceen 15 saacana taksi, wax walba guro, wax walba guro. Khatar cadiim baan ku jirnaa dhulkan aad timaadeen. Waxa laga sheegi nin ilaahay ku xidhan dhulka ma joogi karo. Waxaan nagula dardaarmaynaa oo lafahaygana ku baraarujinaynaa, innakana nagu baraarujinaynaa walaalayaal, inaan diinta dadaalkayga isku taagno. falama nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Ilaahay baa sheegay dadka khayrka la faraa oo xumaha laga reeba waa najaat, waa badbaado. Adaa ku badbaadi, waxna waa ku badbaadayaan dadka ogow. Qur-aan ayaa hadashay, qur-aan intay la-eg tahay. Yaa yaa ayuha annaml udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Waa qur-aan waxaa hadashay nebiyullaahi sulaymaan calayhi salaam. Junuuddii nebi sulaymaan calayhi salaam markay ku soo dhaadhaceen togga ayadaa aragtay baa layidhi. Markaase weliba waa namla, yacni waa dhakar, xataa lama sheegin, waa muannath. iyadiiba hadashoo tidhi qur-aan jooyinow, junuuddii nebi sulaymaan baa meesha soo maraysa, innakuna waa yaryartihiin oo layniba arkiba maayo, iyagoon inii kasayn baa laga yaabaa inay nagu joogsadaane. Hooy hooy bay ku tiri godadkiina dib ugu noqda. Ereygaasaa ilaahay jeclaaday oo qur-aanka lagu sheegay ka warrama qisadaas, oo bal suuraddan loogu magacdaro la yidhi suuratu namli. Waa qur-aan jinsigeegiiba u damqatay, way damqatay, way naxariisatay, way qayliday. Waa dacwad bay siisay dadkeegii, khalqigii iyada la nuuc ahaabay dacwad siisay, tidhi ha badbaadaana dib gurihiina godadkiina dib ugu noqda bay ku tidhi. Lana qur-aanjadu baa la yidhi nidaam, waxay dhis nidaamkan bini aadamku ay u nool yihiin oo kale, iyaduna u nooshahay. Madax bay leeyihiin, ciidamay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, wasaaraday leedahay, weliba dowladooda waxaa la yidhi dumarka u badan baa la yidhi iyadana. Lana namla buu ilaahay sheegay, moogtahay misadaati muannath baa ilaahay ku sheegay. Yaa qur-aan baa hadashoo nasleexayso qur-aanka ilaahay ku sheegay, ma qur-aan baan ka liidanaa inagu? Taawe caqligii halkuu inaga tegay maanta, aawe fahmigii qur-aanka taanu kiclaanaha oo dacwada uga shaqayn weyday, oo dacwada aad ugu riixaysaan keliya culammada keliya bas. Masaajidka wacdiga aan ka jeedinaa waa tadkiir, waa baraarujin. Dacwaddu waxay culimmadu leeyihin waa ta bannaanka loola baxayo. Dacwaddu dadka bannaanka jooga ayaa la rabaa in loo tago oo masaajidka loogu yeedho, ilaahay xaggiisa lagu soo xidho. Malik binu dinaar allaha u naxariistay baa laga sheegay, nin sakhraansan buu markaa u tegay baa laydhoo, wuxuu la kulmay ninkaas sakhraansan oo ku celcelinayo allah allah. Markaasuu arkay afkiisii oo dhararku ka daayo iyo khamriga ka daayso, cimaamadiisii sheekhu intuu iska qaadu kaga biyay baa layidhi kaba sax. Markaa buu le war waan sakhraansanahay, iga tag sheekhu. Markaasuu magacii ilaahay afkan uu ka soo baxayo bal qarmuunkan un haka masaxdid uu ka tegay iska seexda sheekhii habeenkii. Manaan baa lagu yidhi saad afkiisa aad uga biisay dhareerkii iyo khamrigii, ayaan anaguna qalbigiisa uga biinaa, lihi maanta wixii ka dambaysa. Weli awliyada ilaahay kamadu noqday isagiina markii dambe. Bashar binu xaris alxaafi raximahu llah, aqalkiisa waxaa la yidhi wuxuu ahaa aqal raqaska lagu ciyaaro, oo rag iyo dumarku ay heelada iyo maaragtaan ay ciyaaraha iyo fasaadka ay ku sameeyaan oo isdhexyaaca ay ku sameeyaan. Nin sheekh oo garcadu baa albaabkiisa soo taagay, ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi waashmaankii ninka gurigan degan
من الحربة مسوانين أضونا مركز سوي بريقا أضون ما جري جري موقتا سواسي وحوقات مركز أضون مركز سوي ما هو أن الحرب هو سيد سيقابا أضون ملي ها وأن الحرب أمياء ها ها هذا فهمي بولي إلا واسدا إلا واسدا وحاق القيس الله وعياري بولي فسادك الله لا إيمان أيو أقل كدوش يسوت تاقنا وارك هذا اللي يريد لأن مركو دقاقي أيو صودا دعي ويهي مدنكي ورعوضي يقول تاقنا مي حقا بقو دقاقي محو كايرو كوي دي دوح يقولي أقل كنك لما حربا مسوا سيد دي محاة دا دقنا دو حر وحر وانن حر مركا سوري ماي حر ميهي بود أدون بان هاي بود أدون أور محانا هاي محانا هاي بالشيك أنو أدون ما إلهي بان هاي وكذا بدنا قاطع سواء قا أو عجاجن بلا كبا أقل كذي بقول نقوم بالذي مساجد هو رأي مقالي أو توبت كأني كما سوى نقول مسكين كي بالذي إلى أو نقول سواء عالما مركز الله قوم قادر بشر الحافي بشر كي عجاجنا أرجاس وكل يايوك توبت كأني أرجاس فولا ليالي نكونا ضد مسلمين إلى هاي جل وعلا إن قد جي ودن كان يقاربن اعتمادن خير فربدن بعد سوق جلسين او اد ودن دا ان سو مرني او دن مساجد انت او بدن بقول كسغالي سغاشن ددك غعانت كو هيي عمريي الوعدي دغيسنيي جماعه او ايمانيي اي مساجد ايجار كو بخينايي الحمد لله وادد كي الناس دينتينا ولي وين نغسي موقتا وحنا نسلاهي لبا شيبا سوماليه كو بدبادين لبا شي دلك اد كتيمادين او صحو دينيه او في عمل اي كسوتو يا علماء إن دحس عطاء إن لا صعطاء إن مساجد إن هرجوكتا أي إلى هاي ما أنت نقول بادية إنك لكن كوا آن دالله إن ذلك أنا كود دالله يكوا أي سير دالا سير نقدونا سير كوبت بادنا مركا وحن كوبت بادنا ولا ليال وح كلام معها وين دعوة كشغ نويان سادت في الجماعات كجبوتي وح يجي مادين إن نبرار إن براروجيان ويدا له ورفدة ككع والسعود كأياق قيمة بدن والفدق أمدن أمفعنه أمدن وأمد لغو تلقى للسعود ضرورة واي سعوتا عدعاد واي سعوتا ضغيشون واي سعوتا بيها حراد دي تقونا واي سعودا هذا عدعاد استرتبال ليره أدون كورنا نباتا سو قاريسا هذه ما ركتاني هبينكو السعود وسعون وايو وهبين أدون كاي نقطنا وعدعاد دي ما ركتاني درارت اللي واينا أدون كنباتا كو سو كورنيسا هودو هذا استرتنا dadka badan ee adduunka ku nool dhamaa wada dhiman roobku haddii meel kaliye ku doo waa adduunka inta kale uu ka istaagana caalamka mashaakil ba soo food saaraya baahida binaadanku cadeeda uu qabaa iyo baahida hawada binaadanku ay u qabaan iyo baahida binaadanku ay maalintii habeenka ay u qabaan waxa soo dhaw waxa ka weyn baahida binaadanku ay diinta islaamka u qabaan laakiin ya muslim ayaad ku deynaysa diintaadii maanta ummadahan maanta aan dhex joognay ku dhex noolahay waxay marayaan xilligii nabi loo soo saari lahaa qaabkay u dhaqmayaan iyo afcaasha ay ku tallaabsadeen ee maglaysaan waa xilligii nabi loo soo saari lahaa ee dadku joogaan walaakin nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam asaga inuu cadeeyo yiri laa nabiyya bacdi walaa ummata bacdikum aniga nabinayga ma dambayn doono innikana ummadaynaga ma dambayse kiina shaahide maanta joogu kiina maqan gaarsiiye marka sidaa darteed baan walaalni soo ziyaarnay inaan daacwada iyo dadaalka diinta aan isku baraarujino oo fadhiga aad ka kacdaan insha Allah dhahadade arayaan neere fadhiga aad ka kaco waxaana ku soo badatay magaalada qolada badaha soo jiiday oo dhanba wadanka soo gashay la igu yiri la ilaaha illallah kuway markay imaadaan nin walba he mid baa igu yiri badahan soo maro waan soo rafaaday laakiin alxamdulillah buuri hooyaday iyo walaalahay oo dhan ma ku keenay buuri waa wadanka keenay buuri alxamdulillah wallahi ilaahay baan ka yidhi haa ilaahay kuuna xariista baan ku yidhi wax dambe una keenin kuwa wadanka soo galay markuu mid walba uu hooyadii iyo walaalihii wixii hanoo dhan uu soo qaado wadanka maxaa ku harabayna la tahay suweyn baa laygu sheegay 2009 markaan nimiday dadka ku noolaa 30 kun bay ama 22 kun bay haayeen
ما تنوح على إقلاب بقولكم كما يرو هل كان مركا نيم الدبريقة تنوكم بعض هيدين ما تنوح على إيش يقول دوري أفرتن كن ناتيين كوي لما كنو حي كدن بي ودك قارب بي مصير بي بي سوغل ولي بي سوغل سعودان الله جوجي أمين كوي مركا وحي حق بقالاتا كغهر نوال بتوقف سيديت غفرق سوحا بارو وودك ياكو هرايا لكن waxa nee bishaareeyay horta Soomaali way badanaysay ogaayda dhalinyarada soo baxday markaan arkay haddana wadankiisa uu dadku u tuulan yahay ee waxaan leenahay walaalahayow war dadkii khayr badan wadanka waa ku soo kordhiseen khayrkaasi kordhino insha Allah dhahada insha Allah dhahada bishan September 23 keegana ishtimaaci weynaayo Scandinavianka ayaa magaaladana joogtaan lagu qaban doona ishtimaacana ka soo qayb gala inta ka horeysana waxa la iniga dalbanaya jamacado si diyaar garowo ishtimaac afar bilood iyo afartan ka baxo oo raadkii wadankan aad ku timaadeen aad yar badashaan raadkii aqti hore wadankan aad ku soo gasheen aad mariseen waa adduunyo soo mahadde waa raad yar waxaan marinaynaa diiniya bal qiyaamaha ilaarad way hadli doontaa intaana hanu hadasho ha tiraado ya allah adoonka hebel hebel ahe isagoo jamacad la socda ay wadanka jarmalka la yidhaahdo afartan halka uu la soo baxay laba bilood buu soo baxay afar bilood buu darta u baxay gaaladana uu ducaynayay muslimiintana dacwada iyo salaada iyo diintoodu gaarsiinayo ku baraarujinayay ilaah wana ka marqaatiya haddii arradu tiraada ka warama noo marqaatay furto subax way ma dadka dulkana aanu way manay maalinka qiyaamaha haddii ilaahaan ilaah wixii aad nicmadna siisay wax baan ka siinay laakiin nicmadii weynada islaamka lagu badbaaday maanta jannada lagu galayay waxba nagamaysiin haddii dhawaa maxaa ku hadlaynaa Helsinki markaan joogay nin oday akhyaar ay igu yidhi qisa uu la kulmay buu iga waramay nin cadaana oo naag cadaana qaba naagtiiba isku soo dhaceen buu yidhi markaa buu qaraar wuxuu qaatay stresski intuu ka batay inuu building intuu fuuro inuu iska soo tuuro nasiib wuxuu ku soo hagaagay maalin ciid oo ciidii islaamka buildingkana soomaali baa u badan oo degan buu yidhi buildinka hoostiisa markaa dumarkii iyo ubadkii iyo caruurtii ay iska fadhiyaan oo salaadii ciida laga soo baxo halkaasaa buskud iyo nacnac iyo waxba laysan salaamaya raguna raggay salaamayaan xabadka xabadka u saarayaan dumarkuna dumarkii markaa iyay salaamayn is wareysanayeen uu ku soo dhexdhacay markaa isagii oo wuxuu leeyahay meesha ka fuulo iska soo tuur muslim jadiid ay u maleeyeen oo markaaba isagina laabta laabta u saareen welcome brother intay dadeen markaasuu kana ku dhagay kan kala ku dhagay kana ku dhagay markaa isagii baa yaaban markaasuu dhigo soo fadhiiso oo la fadhiisiyo shaahi baa la siiyay shukulaata la siiyay ha walla ikraame markaasuu yaabay wuxuu yidhi war anigu muslim ma yihi waxaana la faraxsantii ma waxba lii sheega inniga mid ma yahay anigu ilaa nin meel kale aan u socdaaye waa anagu muslimiin baan nahay oo ciidii islaamka weeyaan maanta waa farxad oo islaamku waa maxay waxaad aaminsan tihiin allah wa rasuuluhu waaljanna waannaar waalmaxshar ha noloshii islaamka looga waramay wuxuu hadda anu waxaan u socday cimaaradda intoo fuulay inaan iska soo tuuro laakiin marba haddaa sidaa u faraxsan tihiin anahaani la farxe diinta islaamka may bari kartaan buu iska farxe ha maxaa ku haya noo sheeg qisadii buu uga waramay dhib ma laha baa lagu dhib ma laha daa naagta isdiideen daad islaamtid tu kala lagu dhisi iska guursan waa iska noolaan maxaad isku dili ilaahay baa nolosha ku siiyey aakhira aad u socotaa haddaad ilaahay aaminto ood ilaahay aad caabuddo oo islaamnimada ilaahay aad ku caabuddo jannaad galaysaa jannadii baa lagala hadlay markaa waxa ilaahay u diyaariyay muuminiinta intay buu ku islaamay waa farxad daa yar ciidda dadkeena waliba wada murugoonaya ee waalid walba uu leeyahay ciyaalkaagu ma lagaa qaadan meel haysan maxay ku dambayn doonaan annakiiba xataa walwal nagu beereen markaan masjid galaba toban baa iman isoo walwalaysa mujtamaca idin la iska walwalaya walbahaarsan farxadda maalinta ciidda ay faraxsanaayeen buu ninku soo islaamay haddaan 24 saac iska faraxsanaana ka warramo diinteena ka shaqayno oon ilaahay aamino bal ka warama oon iyaka u murugoono
لو كان وحي هاي سبح بين نقصين هل كمان تأنيك واجون هبئ يكو جوج لهاين أو نقص وقف لهاين مقابل لهين أشياء كده إنك بس بحين وين محاس بحين سان زوال إذا سبحين وين ما عندك الله وحده وعده هذا واحد سكوتر إلا به وحد أركي سادتك ومساكين دين مبكى مقدس دين بقالوا إن كامر كان جوني قبل كا فيلان فيلاند وعيد هذا على بها الدريق قفوا هدو الدريق وح كلهم يوح كقد عان أما موبيل كادعو أما بورصد أي كادعو أما وحي كادو مان حافظ والب وحي ليه ده هبير ملك كانوا على بها الدريقية ده لقى السوق هذا بدكو أي دون دون يعني بدكا كبلون تي مالا كينا جرثي من نقول هذين إنك أقول كي إنك ورما كبير إمام سيد الله قال لك الله قال لك حقيني نبا أقول صلاة تكو صلاة وان تكو ذا لكن مسكيتك ما تكو ذا بولي نبا ضحبوها محا مسكيتك ودي دان كيرو لحجر مركا كمان سوي بسيد الله يحضي ما يكانو شغيا بولي دادك تكينا يورتكو خروج بولي تبليغو دادك تكينا يا تبليغ هرتا قصه ما يدين تغارسيه ولا ما بغاني دين توي وار مسلم كا وباهان ديبي لو دسو مسلم كدان ايا وباهان دين تي سي ايمان جي سي اخلاق دي سي ان ديب لو حاجاجيو فدان ها ياغنا انكو او توسنو وحنا وا توسي كرنا حدا انك يقلو عنها كا ورما الله هنا توسي فولا ليال ان شاء الله هذا ان الاجتماع سو سودا كا ودا بحدان افرفر بلود يا فرتن من يوتين ان شاء الله هذا بل نجين يودو قعانتا تال قعانتا مليك دي سصوت دياري ان شاء الله دم بيقين الله هداف دم بيقى والدين تين الله هداف دين تين الله ينو معاني امر لكين الله شافي موتات كين الله ونحرشت اس ايمان كين الله ينو زيادي استغامان الله ينسي dad badan baa duco u sanay wada xanuun sanay qof walba halku ka buka caafimaad sari allah ka siiyo dad baa ubadki laga qaatay allah uga soo celiyo dhalinyarada xidhan allah inuu soo daayo kuwa luusan allah inuu soo hadeeyo kuwa maqan allah inuu soo celiyo dalkeenni nabadgelyadiisa iyo dawladnimadiisa allah inuu adkeeyo khayraadka dhulkeenna yaalana allah inuu tuso allah inuu tuso wanku baa leeyay cirka wuxuu arkaa marka la gowracay birta la mariyo dadkeenu wali khayraadka wadankeena yaa lama arkin allah ina tuso amniga wadankeena yaa allah ina tuso arzaqada dhulkeena taa allah ina tuso islaanimada ilaahay dhulkeena uu dhigay allah ina tuso diintana istiqaama allah ina wasiyo dalkana atimaadeen allah inagu ilaaliyo ubadka iyo dumarka intaba allah ina ilaaliyo aan bixidankaas 4 ka cishay 4 ta bilood ووسائل الدعوة قفوان وقت يسن نظاميو والنظام وحا غايه وحا ويان دتك ساجدك صلاة دعوة علومة برشد الدين جعيلك الدين اللغو يريا للوسائل حكم المقاصد بعلمة دولادان شيء وصيلة مركو يهي قصدك لو أذيك سديب وقادان يا حكم كيسي قصدك الله أديك سدي هدو يهي مباح وحبنان وسيلد ويبنانان قصدك الله سعودي هدو يهي مارك تاني إن حران هدو يهي وسيلد حران بين غنيسا قصدك دعود أسعوت وحك لما أمدن إني أسعو نغطى الله بها يهي إلهي رسول كيسا وضتكم مساجد عمران وعدنا أنا لدينا دتك إلهي لغو صوحده وبركا كوا إلهي دتك كو صوحده الله نقدقو شقال الدين ذو الله الله ينقدقه وصلى الله على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله واروحنا